السلام عليكم مانتا واي تاريخ تاي كوبي لباتن كا بشا مي سند كا لبكن يو لبي لباتن وحامد احتويدا قرن كا كولن اس حقوريسي كو ضي شي مدحوينها حفيز كا شوغاه جمهوريدا مدني محمد عبد الله فرماتشو يو مدحوينها جمهوريدا فدرال كا صوماليا مدني حسن شيخ محمود كولن كا لبدا مدحويني oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeesheen madaxtooyada qaranka waxay labada madaxweyne guud ahaan iska wareysteen xaaladda guud ee dalka iyagoo si gaar ah isagu xog wareystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortaminta leh iyagoo hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dib u dhiska si wada jir ah looga sii anbaqaadi lahaa halka uu dalku marayo sidoo kale labada madaxweyne waxay si wada jir ah gudiga qabanqaabada xilwareejinta ula eegeen shaqada baaxadda leh ee ay wadaan iyaga oo kormeer ku sameeyay qaybaha kala duwan ee madaxtooyada dhanka kale gudiga qabanqaabada xilwareejinta ayaa go'aamiyay in munaasabada xilwareejinta madaxweynaha la qabto maalinta isniinta ee soo socota oo ku beegan 23ka bishan May ee aan ku jirno iyada oo madaxtooyada qaranka lagu qaban doono munaasabad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha tobnaad ee jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud waad mahadsantihiin.